السلام عليكم صاحب الحسين وقالد إن مال والبعد الدنيا ده دا فيه دا مدعالة الدنيا ده كجبتين وحن هودين كلا يهي مالين يهبين هبي حلق يهدين تهي عيو هايدين وحنادو وهايدين وناكسنادو هل كان نقرس عدتين وجنال كيغا كينج ام دي اوفيشيال مالمهان واني كم مغنى اصحابي وكان مشغولني وح فيديو اه مالمهان سو مجلين بلسي مانت ايان وقت وهل انا فيديو ادين سو دوبا اما ادين لو داقو وحنا لين عيغا فرديا qof agtiida qaalika ah oo aan filayo asxaabay inaad ila soo dhaweyn doontaan oo dabcan agtiida sida ay ka tahay aan filayo idinkana in agtiina ay ka noqon doonto waa qof youtube lee ah fani ah waxyaabo badan idiin soo bandhigi doonta insha allah ay soo dhawo asxaabtiida ku soo dhawo janaalkiiga maxaa leedahay hal iyo labo maan asxaabta waa idin salaamay janaalka king md official kaala socdaa welcome waa idin soo dhaweynaya adinkana isoo dhaweey codka waa idin soo dhaweynayaa asxaabta dhammaan waa idin salaamay hali loo maxaa leedahay walaahi asxaabey waa ujeedaan qoftaan waa qof walaahi asxaabey waa ujeedaan qoftaan waa qof walaashay ah dabcan waa qof youtube-ka dabcan hami weyn kale sida aad dabcan hadalladeed iyo waxyaabaha ay idiin soo bandhigi doonta aad ka dheehan doontaan insha allah sida aad ogtihiin youtube-kan aad ujeedaan maadaama aan soomaali nahay waxaa loo baahan yahay inaan isku gacan qabanno haddana sidaas ay tahay ma ahan in qofka walaalka ah ee soomaaliga kula ah inaad xasado oo aad ka xasado wax aan waxba adiga agtaada qiimo ka lahayn inaad like aado comment iyo subscribe aad ahdo waxba agtaada kamaan soomaa soo aniga waxaan idinka codso lahaa qof walba oo youtube-kan ama videogan daawanaya waxaan kugula tali lahaa inaad caawisid qof walba oo soomaali ah wax walba uu soo dhigo ka hel amaa ka helin laygtaas ugu dadaal sababtoo asiga wax badan ayay u qabanaysaa soo moogid aadaweyn waa ujeedaa xoogaa maanta inkastoo laga yaabo inuu video uu kugu cusub yahay banaanka qof faniya ku tahay qoftaan laakiin hadda ma aqaano soo dhowo asxaabta indhaha shido asxaabta wayna isbaran doonaa insha allah markii anna waxaa lahay soo dhaweeye waayo gar walaashina ahay soomaali ha noolaato ha noolaato sa ujeediin calanka naga dambeeyo hayehe dabcan waxba idinkama dhibayso inaad muuqaalada soomaalida dhammaantood ay like dhahdaan comment aad ka bixisaan gabadhaana waa walaashay qaali ah agteeda qaali ayay ka tahay haddii agtaada aan qaali ku ahayna dabcan ayadana agtaada qaali ayay ku noqon doontaa insha allah hadda soo dhawo youtube waxaan filayaa in muuqaalkii koowaad uu ku yahay oo lagu dhigi doono walaalkii horta sidaa iisoo dhawaysa ee kaaga mahad celinayaa mahadsanin dhammaan asxaabteedana insha allah waxaa rajaynayaa inay soo dhaweyn doonaan waa idin salaamayaa meel walba wada jirtaan channelkayga cusub booqda maamacadnaan umacadnaan mise maamacadnaan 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 ayay kusoo gashaa gabadhan youtube channelkeeda insha allah hoosna waa idiin soo dhigi doonaa waxaa idinka codso lahaa inaad booqataan dabcan hadda maadaama ay janaalkii kasoo muuqanayso xaggay ku hadli doontaa intaa ujeedaan xoogaa cubcub waa idin fahamtiin aan umaleyna asxaabay soo insha allah bal janaalkeedana booqda oo waxaad u muujisaan dabcan inaad dhinaceeda taagan tihiin maadaama ay walaashiin soomaaliyeed ay tahay tan kalena videoyadeedii maalmahan hakad ayaa galay oo waa iska mashquulay waxyaaba hoole adduunaha iskaga mashquulay sidaas ayaanan video idin kugu soo geli waa youtubekeyga maantana khalanjadaana la soo hayaa khalanjadaana la soo fadhiistay walaal saa jeclahay madaxaan kuu saaranahay kaliya qab oo ku aaminsanahay hay ugu dambeyntii asxaabay waxaan kaga tegaynaa isma dhaafno hali laba dhehe asxaabta waa ku cusub tahay asxaabta inkastoo idinku cusbahay dhammaan waa idin jeclahay kalkii laab loofa idinku ahay okay waaya asxaabay gabadhaana muuqaalkii koowaad ee janaalkii kasoo muuqato ma noqon doono insha allah maxaa u ballanqaaday asxaabta inaan muuqaalo badan isla samayn doono jalanjis meeshaan aa kaso muu ballanqaaday asxaabta ballan waaye insha allah bal muuqaaladaas kale ayaad ku ogaan doontaan gabadhaan inay fani tahay in kale muuqaaladaas kale ayaad ku ogaan doontaa insha allah kal iyo laab asxaabmaxamed meel walba wada joogtaan kal iyo laab loofa idinku ahay sidaas iyo